waxaan aaminsanahay gabadhaas inay nooshahay. Hadda for example ikraam tahliil oo kaleeto, iyada iyo saddex qof oo isku maalin la qoray oo isku gobol maxaa la yidhaahdaa laga qoray oo uu isku nin qoray ayaa ay maalin qura isla baxay. waxaan u malaynayaa Ridwan oo horena qadiyadan waan uga hadalnay, shirkadda isgaarsiinta ee ay ka haysato sim kaarka ay ka haysato communication-kooda maalintii la waayay 3 maalmood oo ka dambeeyey buu active ahaa. nimanka horta shaarka diimeed inta gashada wadaadada sheeganaya waa dadka horta saas u dhaqmay, dadkii gaalaysiinaya, gabdhihii ka furaya, ha lagu jihaado, ha la dilale, beenta saas u daldalaya, jihaad beenahoo jirin, caruurta inta u sheegaan ayagu ka dhuumanaya wey. dawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeennii aan halkan idinku soo gudbin jirnay ayaanu dul istaagi doonaa. waxaan la soconnay oo soo gabagaboobay dhacdooyin isdaba joog ahaa oo maalmahan ama muuqaallo argagaxooda xambaarsanaa oo baraha bulshada si weyn u haystay, kuwaasi oo uu soo gudbinayay Fahad Yasiin Xaaji Daahir iyo weliba falcelintii dadka ay ka falcelinayeen. haddaba waxaa jiray su'aalo fara badan oo habboonaa in wax laga weydiiyo Fahad Yasiin Xaaji Daahir, balse aan waxba laga weydiinin oo su'aalahaasi laga aamusay. su'aalahaasina dadka inta badanna way ka guuxayeen in badan la weydiiyey iyo in badan iyo kuwa aan la weydiinin. kuwa badan oo aan la weydiinin baan insha allah qaybo ka mid ah halkan kusoo gudbin doonaa, qayb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ka falceliyey arintaasi, arrinta Ikraam Tahliil, iyo qaabka uu uga hadlay Fahad iyo weliba siday uga hadleen ama uu u dhigay hadalka, iyadana waan idin soo gudbin doonaa insha allah haddii ibidmo. muuqaalkaas in sheer garee asxaabtiina la wadaaga. haddii aan ku bilowno marka u horeyso, su'aalo fara badan oo ilaa 80 gaaray sida uu Faarax Cabdiqaadir sheegay ayaa Fahad la weydiinayay, maadaama uu ahaa nawaasugidi iyo dhacdooyin fara badan oo Muqdisho ka dhacayna wax badan ka ogaa. dhacdada ugu darneed ee la filayay in wax laga weydiin doono laba dhacdo ayaa u waaweynaa. mid waa dilkii injineer Yirisow oo lagu dilay xarunta dowladda hoose oo qarax halkaas lagula beegtay, isla markaasina uu geeriyooday. dilkaasi iyo faahfaahin fara badan baa laga sugayay iyada lafteeda in la weydiiyo, laakiin lama weydiin. waxaa kale oo iyada lama taqaanay wax lagu weydiin lahaa fiican lahayd, inkastoo xilligaas isaga uusan shaqadaas haynin, laakiin maadaama dee dowladii xindaabkeeda uu ku jiray, qaraxi zoobe oo mataqaanay la wada ogaa oo qarax ilaa 700 oo qof ay ku dhinteen, 700 oo qof ay ku dhinteen, dad badanna aad mataqaanay ay la'yihiin nacagahooda iyo mataqaanay miyirkooda iyo qeyb badan laxaadkooda ku saabsan mataqaanay ay ku waayeen. in wax badan laga weydiiyo yaa mataqaanay fiicnaan lahaa, laakiin iyadana mataqaanay lama weydiinin. shacabka Soomaaliya ka dhul sugayeen, laakiin kiiska Ikraam Tahliil ba xoogga mataqaanay ayaa la saaray iyo ciidamadii mataqaanay elektriga ku maqnaa. laakiin dhacdooyinkaasi oo dhan waxay ahaayeen dhacdooyin dhacay xilligii mataqaanay uu maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu dalka uu ka arriminayay Fahadina mataqaanay uu ka ahaa wakiilihii sidii la dhigi jiray. waxyaabaha laga dursugayay waxaa ka mid ahaa afduubkii loo geystay oo Mansuur Roobow oo wada garanayseen oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo isaga oo ah u tartamayo xilligaas madaxweyne ee Koonfur Galbeed, kadibna mataqaanay laga dhigay xabsi guri magaalada Muqdisho. waxaas oo dhan waxay ka mid yihiin su'aalaha aan laga hadlin. waxaa jira waxyaabo fara badan oo ciqaab ah oo ka socota godka Jilicow oo la og yahay dad badanna mataqaanay oo siyaasiyiin ah iyo dad badanoo ganacsato ah iyo dad badan oo waxba aan galabsan lagu geysto godka Jilicow oo la wada og yahay, iyadana mataqaanay waxba lagama weydiinin. weerarkii Cabdiraxmaan Shakuur gurigiisa la weeraray isagaaba ka hadli jiray inta badan, isaga lafteeda way habboonaan lahayd in wax laga helo, laakiin iyadana su'aalaha aan waxba laga weydiinin ayay ka mid ahayd, kana dhex guuxayay bulshada Soomaaliyeed. aan u tagnaa marka Ikraam Tahliil, xaaladda hadda mataqaanay bulshada Soomaaliyeed falcelintoodii goor dhoweyd waxaa soo baxay xoogaa hor leh oo ku saabsan in uu isku dayay mahadsalaad in uu sameeyo baaritaan
kiiskaasi iyadoo mataqaana lala kaashanayo ciidamadii sirdoonka ee meesha joogay iyo dadkii mataqaana meesha inta badan u dhunduleelay ogaa. Xoogaa soo baxayo waxay ku tusinaysaa xilligii uu joogay Fahad iyo horta hay-adda dib habeyn lagu sameeyey oo dhismaha hadda ay ku jirta la sameeyey. Meel walbana kamera ku xiran oo meelo badan mataqaana ku xiran cadeemihii oo dhanna halkaasay mataqaana ku jireen. wax la helay iyo wax aan la helin intaba mataqaana way isugu jireen. Laakiin inkasta oo isaga lagu eedeynayo inuu dambiga uu geystay qofkii dambiilaha dambiga geysteen suurtagal ma aha inuu dib kuu soo qabto mataqaana qof dambiile. Laakiin qof aan dambi geysteen uu kuu keeni karaa isagoo ku dhahayo mataqaana kan baa dambiga geystay isagana iska dahirayo. Laakiin isaga laftiisa waa eedeysanay, waa lagu eedeeyey dambiga. Muxuu ahaa Fahadna horey mataqaana eedeysanay iyo mataqaana uu ahaa kiiskan isaga ah oo ku eedeysay maamada dhashay, hooyada dhashay Ikraan iyo qeybaha bulshada ninba siduu mataqaana uga hadlay. Marka baaritaankaasi ka hor dhici meelno isagana uu socdaa, wixii ka soo baxay hay-adda NISA ee baaritaankaasi ku aadanna waa arki doonaa. Inkasta oo feelashii iyo wixii mataqaana kiiskaas ku saabsanaa oo uu Fahad uu islahaa hadhow dambe kaga da imaan doontaa uu mataqaana wixii ugu muhiimsanaa uu waqaatay oo xitaa la yidhi weerarkii la weerarayay gurigiisa markii hadda mataqaana ay askarta laga soo waday la dhahay wuxuu raadinayay maha salaad in halkaasi cadeymo badan u yaalay in mataqaana uu soo qaato. Laakiin ma suurtagelin. nin sirdoon soo maray ayuu mataqaana ayuu ahaa uuna ka baaraandaray. Professor Cabdiwahaab oo lagu afduubtay magaalada Nairobi wuxuu gudbiyey kiis maxkamadeed oo uu ka gudbiyey Rosara Hoble uuna u gudbiyey maxkamad ku taalla dalka Sweden oo dhalasha uu ka haysto Roble oo uu yiri cadeymana waan haystaa arrintaasi mataqaana ku saabsan jaraa'idyada ugu afka dheer dalkaasina in lagu soo daabaca ayaa mataqaana rajeynaya. Looyaro heer caalami ah ayaa hadda mataqaana qabsaday meel fiican buuna wax noo marayaa ayuu mataqaana kusoo qoray Twitterkiisa waana la wada socoteen. Dhacdadan iyada ah iyo kiiskan kiisaska weyn oo dalka ka dhacay gudihiisa uga jireen. Laakiin kiiskan isaga ah maadaama uu ahaa kiis kambaynka u badnaa lagu soo bixiyey oo waxyaabihii uu kusoo baxay xasan ka mid ahayd lagu kambayn kareystay gabadha hooyadeed mataqaana ay qayb ka ahayd iyo dad kale oo fara badanba. Kiiskan sidaasi ayuu mataqaana u bislaan waayey. Saas daraaddeed ma dhici doonta xitaa in Ikraan cadaalad hesho mar dhow. Sanadaha soo socdo, bilooyinka soo socdo, maalmaha soo socdo ma heli doonto. Waxayna ku hiiraynaa dalka garsoor dhexdhexaad ah ma laha. Maxkamad qaadi karta kiiskan oo Fahadna u yeeri karta maha salaad oo cadeymihii mataqaana kasta ula imaanayo oo Roble u yeeri karta ma jirto. Nin kastana qabiilkiisa mataqaana ayaa u ah maxkamad kaasaan shaqo garaacanayo suurtagal ma aha. Marka ilaa qabiilka laga baxo oo qaran loo gudbo arrintan sidan bay u taagnaanaysaa suurtagalna ma noqon doonto. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay kiiskan uga hadlayeen. Kuwa waxay ku taageersanaayeen ninka la yidhaahdo Fahad oo ay dhaheen cadeymihii uu keenay cadeymo sax ah ayay yahayeen. Kuwana waxay iyagana mataqaanaye ay difaacayeen maha salaad oo ay lahaayeen ninkan kama suurowdo in arrimaha caynkan oo kale ah inuu sameeyo. Taasi marka waxay keentay in jahwareer hor leh in kiiskan isagana in la sii geliyo. Calaa kulli xaal, qofka muslimka diiggiisa ma qarsoomi karo. Maalin bayna soo baxaysaa ama mataqaana ha noqoto maalinka aakhira ama dunidan has ku soo baxdo, laakiin maalin way soo bixi waana arki doontaan iyadoo cadeymaha ay ninkasta uu ka bogan karo. Muqaabkasi shirgaray asaabtiina la wadaaga waad mahadsantihiin.